naaif iyo gabadha walaashiisa ee dhashay hawadyarta waxay daawanayaan filin gurigan waa cidlo labadoodi bis ayaa joogo cabaar kadib ayagoo fininka ku daawanaya fadhiga naaif wuxuu dhahayaa inaken turub andhlnn in tv-ga waanku caajisay intaysan turubka ciyaarta ay bilaawin naaif waxaa halkan loogu harinayaa kamiro gabadhan waxay rabtaa si ay u shirqoosho oo wax walba uu rabo ay rabto ay ugu sameysato intaysan ciyaalta bilaawan ka hor naaif waxaa lagu amrayaa ama lagu xujaysanayaa ina hadii lacala ay ka badiso inay fooradu noqon doonto qofkii badiyo wax walba uu rabo in loo suubiyo ama wax ay dhahdo in uu dhaho intaysan ciyaalta kahor bilaawan ay waxay kuhashiinayaan fhafkii badiyo in wixii rawo loo suubiyo naaif waa uu ka diiday balse cabaar kadib waa uu ka ogolaaday inuu foorada ay sidaas noqoto ugu dambeyntii ciyaarta waa ay bilaabatay ayagoo hadlaya sheekeena ayay ciyaarta sii dheelayaan balse nasiib dara naaif waa lagaraayay gabadha ayaa ka badisay markii ay ciyaarta badisay waxa ay ku xujeysatay in uu dhaho hadalo macaan oo naxariis ah oo waxyaabo jecel iyo si kqhalbiyan ugu dhaho hadallada naxariista leh sida waa ku jeclahay oo kale ay ku dhahday iyo wuxuu kaluu dhahay waxaan jeclahay inaad noqoto caduulteeda hooyadood oo adigana aad noqoto marwadeeda ayadoo ku amreysa hadal walba ay dhahdo inuu ka dawo dhaho balse meeshaas khoosha ayay ka wadataa oo halkaas kaamira ayay ku qhadisay si ay usii khoosho oo hadalkaas marwalba ay ku dhahdo waxaan saabariin ayaa tusaya ama waxaan raba ii samee ugu dambeyn markuu ka ogolaaday wax walba waa uu dhahay sidoo kale waxay bilaaween ciyaartii labaad se u dheelayn kadib nasiib xuma mar labaad naa if waa laga badeeyay

waa uu ka diiday balse way ku adkeysay cabaar kadib waa uu ku ogolaaday ee waxay uh, rabtana waa uu u sameeyey balse halkaas kaamira ayaa ku jirto naaif hadalooba uu dhahna kaamiradaas ayay ku socoto balse ciyaarta markay dhamaato maxaa dhici doono ugu dambeyn waxay bilaaween ciyaartii ugu dambeysay labada ciyaar ay soo dheeleen waxaa badisay gabadha hadda laakiin waxaa badiyay naaif talow muxuu ku xujeysan doonaa sidaa ogeeden gawada waxay ku xujeysatay inay e jaceel u bandhigto iyo inuu guur usoo bandhigto iyo hadala jaceel inuu dhaho maadaama ay e qoosha ka wadato oo halkaasna kaamir ay e ugu alsatay balsenaaif muxuukuujeysandoonaaugudabeen markuu naaif badiyay waxa uu dhahay anigan waa aankaa badiyay waa inaa i sameysaa waxwalbo aan ku dhaho ama aan kaa codsadogudabenaoolaatay codsaday uu ku xujaystay inay qolka isla wada galaan oo waxuurabu kasoo sameysto ugu dambeyn waa ay ka diiday balse cabaar kadib waxuudhahay ani waxaa rabti waa ku sameeyay anna waa inaa ii sameysaa balse waa ay ka ogolaatay waxay wada aadeen qolka waana labadood keliya guriga cid kala joogta malahan waxayna qolka u galeen siii naaif xujadiisa loosoo fuliyo tadow maxay soo samayn doonaan waxay ku jireen qolka muddo ku dhawaad saacad iyo bar ah talow maxay soo sameynayeen saacad iyo bar kadib waxaa qolka kasoo baxday gabadhii ayadoo ooyneysa oo ku leh way ii dhamaatay mustaqbalkeyga way u dhamaatay maxaa sidaan u sameeyey cabaar kadib sidoo kale naaif asigan waa uu soo baxay asigoo xiranaya dharkiisa balse markuu qolka galay dharkiis waa u watay balse markuu soo baxayay wuxuu geshanayay dharkiisa tadow maxaa soo dhacay naaif wuxuu ugu imaaday gabadhii oo ooyneysa ayuu ku dhahay soore abayo way iganaqhatay maxaa suubiyey asigoo iska dhigaya qofaan wax ogeyn ayay ku tiri mustaqbalkeyga waa ku cayaartay oo maxaasaa iigu sameysay

waanu ku nakaxsanayaa weliba siiqhasouda ayaa isku mahelsaneynaa baltos wuxuu u hanjabayaa kalkaalihii ukeenay cebada oo lagu muday sharma arke kalkaaliya markuuu sheegay in samaarka muuhmuddo yar kadib uu soo caafimaadayo boqolkii sagaashan ee maskaxdiisa soo noqon doonto labadood waa ay iskusoo jeesteen kalkaaliya iyo baltos wuxuu dhahay haduu sharma arka soo caafimaado aniga baxaar ayaa galaya waa inaa qafkaas aaddishaa

dheecaanka mah lawaad si ay baaritaanka lagu celiyo maadaama uu doctor cali i baxsan lawadadba ay shaki ka hoobaan siiba baxsan talow markaan maxaa dhici doono makalkaalaya sidii hore ayuu sameyn doona oo d naga muukaal badeli doona mise docor cali waa uu ku guuleysanayaa inuu dhiigansi sax u baaro siay baxsan jawaabtaas ay uga qanacdo maxamed amin baxsan ay naqdaan dad walaalo ah tao maxaahicidoono sharma arke waxaa la keenay dakhtarka si loo daaweeyo mudda laba isbuuc ayuu sugayay dakhtarka balse hadda waa uusoo xarooray isbitaalka wuu kusoo xarooday balse waxaa as joogi doonaa isbitaalka ku dhawaad saddex maalmood si loo baaro oona loo daaweeyo jirada heeso doctor cadi waa uu ku dadaalayaa si uu sharma arka maskaxdiisa ugu soo naqato haddii mar uu daktor cali ku guuleysto sharma arka inay maskaxdiisa usoo naqoto waxaa meeshan soo cadaanaya in kalkaaliya uu ahaa haainka kujiray meesha in d n a yada la bedelay iyo sharma arka qafka cirbida kuduray ay soo baxeyso kalkaaliya markii la qabto waxaa kalo soo baxayaan matrrid iyo dkai hadii mar uu fashilmo wuxuu sheegayaa cid uu ka iibsaday cirbidaha oonaah masterraad iyo saaxibkiisa baldos oo ayay ka dambeeyeen in shanma arka la duro cirbidaas